maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo haystay in falalbur cadnimo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho oo dhawaan kiiskooda lagu galay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa talaadii maanta waxay go'aan ka gaartay kiis burcadnimo oo loo haystay 3 qof oo ku adeesnaa dhaca dadka ku dhaqan Muqdisho: Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar, Cabdikaafi Jaamac Warsame, iyo Cabdirsaaq Maxamed Abshir Khayre. ayaa loo haystaa inay yihiin koox dhac u geysan jirtay dadka ku nool Muqdisho iyagoo ku hubaysnaa bistoolad. Kooxdan xukumay ayaana qofka nafta dhaafinaya si ay uga furtaan agabka sida telefoonada iyo kombiyuutarada. 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay 2019-kii ayay weerar furasho ah ku qaadeen askari ka tirsan ciidamada dowladda sida gaarka u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad. Waxa uuna maareeyey askariga iskudaygoodii isagoo ay u suuragasha baaliyiri in uu dhaawaco mid ka mid ah kooxdan dhaca geysan jirtay, halka kuwa kalena ay baxsadeen xilligaasi, balse mar dambe oo ay dabagal ku sameeyeen hay-adaha amniga ayay soo qabteen 3 eedeysane bishii 9-aad ee sanadkii tegay 2019-kii. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ayaa codsaday in la muddeeyo 18-kii Janawari ee sanadkan dhageysiga dacwadda ka dhanka ah. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cumar, Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame, iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre waxaana ay maxkamadda ogolaatay dalabka xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida 3 bishan aynu ku guda jirno. 3 eedeysane ayaa mid kasta oo ka mid ah fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eeda ay u soo jeedisay maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo ay horey u soo diyaariyeen xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar Xalane ayaa u sheegay garsoorayaasha inuu bixiyey $2 oo mid ka mid ah 2 eedeysane weydiistay, kaas oo ay aqoon hore ka dhexeysay balse aysan jirin wax fal dambi ah oo uu kala qayb galay 2 kale eedeysane. Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame oo ah eedeysanaha 2aad sidoo kalena ahaa eedeysanaha isku dayay inuu dilo askariga maraya xaafada Taleex ee degmada Hodan ayaa maxkamadda u sheegay inuu jiro shaqsi kale oo isna ka mid ah kooxdan oo xilligaasi kula jiray howlaha burcadnimada ah. Waxa uuna sheegay inuu ku hubaysnaa bastoolad, sidoo kalena hadda ka hor saldhigga degmada wadajir loogu xiray tuuganimo. Eedeysanaha 3aad Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre ayaa ahaa milkiilaha mootada. Waxa uuna xiriir kala dhexeeyey eedeysanaha 2aad, mana jirin wax kale oo xiriir ah ka dhexeeyey marka laga yimaado inay isfahmeen, sida uu u sheegay garsoorayaasha. Xafiiska xeeraalinta ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen 3 eedeysane oo dhaqan ahaanba shabaha baaliyiri dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la sii daayo oo xoriyadiisa la siiyo eedeysanaha 2aad oo ay xafiiska xeeraalinta ku waayeen wax dambi ah marka laga reebo inuu caawiyey baaliyiri yar saaxiibkiis ah, halka 2 kalena uu codsaday in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya. Garsoorayaasha oo ka baaraandega baaliyiri nuxurka dacwadda iyo kiiskan ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cumar la siiyo xoriyadiisa haddii uusan jirin dembi kale, halka Cabdirasaaq Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano xabsi ciidana. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday Cabdirasaaq Maxamed Abshir Khayre 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda, gaashaalna sare Xasan Cabdinuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, xukunsanayaasha ayaa haysta baaliyiri fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. Salaaman Xaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.